بسم الله الرحمن الرحيم مجعي وياسين علي أحمد وحن بان قمد ذا عيداني يرادا قبل خسرار قارهان دقم ذا عينبا وحن عالقان ربائنان وحوية إلهي مركي كبقوا ديو سي تأكيديو هذا الو حالي هبينك حاليها كيدين مراد عينبا يقريد كيدا موحانو تشعلين كرير عينبا هان بس وحا هادير بصح وحانو تشعلين مايرين مراد مركو ماير كاها لو قد آدقنا وكوها اللي تري ilaahay markii inuu hadalka noo dhaho waanu jaalayn laakiin hadeerba waa ka dhawaaji wuxuun baan leeyahay oo ku boorinayaa aad iyo aad baa ugu mahadsantahay wuxuu gobolkan leeyahay ama degmadan ay leedahay siyaasiin badan waxay leeyihiin sulaadinta ugu facwayn jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leeyihiin dhalinyarada haldoolka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa ugu aqoonta badan haddana ma arkaysid hadalka baaxadda leh ee ina murad yidhi xalay u yidhi cid halkan uga tidhi ama meel kaleba uga tidhi ma arkaysid taa macnaheedu ma aha waanay arkayn waxa ku hareereysan iyo waxa ku gadaameysan deegaanka iyo degmada iyo gobolkaba macnuhu waxa weeyaan hakrashun baa jirta markaan leeyahay hakrasha jirta ma aha mucaarad hala noqdo mana aha muxaafid hala noqdee muhiimaddu waa waxaad xaq ugu leedahay xukuumadda markaa jirta inaad sheegato maxaad xaq ugu leedahay wax kasta oo horumarin oo gobolada dalka ka jirta ayaad adiguna xaq ugu leedahay inaad sheegato sida caafimaadka biyaha iyo baahiyaha necessary-ga oo kale marka waxaan leeyahay dadka gobolkan ka soo jeeda siyaasiinta leh ee sulaadinta leh ee waxa weeye kuwa waxa weeye siyaasadda ku matala leh kuwa hadda ku matala iyo kuwa hore ugu matali jirayba waxaanu leenahay war gobolkan wuxuu u baahan yahay hadal adag wuxuuna u baahan yahay ka dhab sheegis hadalka loo dhahayo waxa jira qaar hadal aanan si qodnayn oo oranaya ama xukuumadda ku jiraan ama meel kale ku jiraan waxay u baahan tahay ka dhab sheegis hadalka loo oranayo oo ah in horumarinta guud ee gobolkan laga wada hadlo looga wada tashado waxaad arkaysaa gobol kasta wuxuu leeyahay horumar guddida horumarintu leeyahay guddida horumarinta basically waxay ka soo unkantaa hadba degmada iyo deegaankeeda waxaana magacaaba oo waxa weeyaan ilaahay markii xaq u leeyahay inuu magacaabo gudoomiyaha gobolka marka xukuumadda dhexe ugu jira marka waxaanu leenahay hadayba dhici weydo barasaab ku magacaabi waayo war wuxuu gobolkan u baahan yahay guddi iskeed inta isku xilqaanto oo waxa weeyaan ilaahay markii arrimaha bulshada ay ku jiraan dhamaan ay u wada dhan yihiin siyaasiyiintu ay ku jiraan cuqaasa iyo sulaadintu ay ku jiraan waxa weeyaan dad basically ahaan u dhisan ganacsatadu ay ku jirto dhalinyaradu ay ku jirto dhamaan arrimaha bulshada oo dhan marka waxaanu leenahay oo iyagu iskood isugu xilqaama horumarinta gobolkooda oo aanan ku baysgaraysnayn reer oo aanan ku baysgaraysnayn ama xukuumad la taageerayo ama maxaafid la taageerayo in xukuumad la taageero in waxa weeyaan mucaarad la taageero waa ishuu kale marka waxaanu leenahay gobolkan wuxuu u baahan yahay dad iskood isku xilqaama dad waxa weeye dhalinyaro ah dad waxa weeye ganacsato ah dad waxa weeye ilaahay markii siyaasiin oo sulaadiin ah oo cuqaal ah oo koox shaqeeya horumarinta danta guud ina muraad waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay dee maanta hadday noo gooyin waayaan toddobada xildhibaan ee aanu soo saarannay macalanagu ka bohol ka soo baxay dee waa waxa weeye mar hadduu reer og yahay waa reer caynaba bay ka dhiganta gobolka saraar buu ku abtirsadaa oo uu ka soo jeedaa oo waa noogu jiraa laascaan gobolka soo walbaanu isku haysanaay waxa weeye ilaahay amirkii wuxuu ku jiraa toddoba noogu yahay lixdayada xildhibaan marka waxaan leenahay hadday intaasu noo goyn weydo waa ognahay oo xildhibaanadeedu badanaa maxay u bateen isbahaysiga war isbahaysigii bal tagtaba oo ilaahay markii dee ragu muxuu u tegay lama dhahee muxuu ku tegay baa la dhahaaye waxa bulshada gobolka saraar isweydiinaysaa maxaa isbahaysiga lagu tegay bay isweydiinaysaa intaa keliya isweydiinaysaa jawaabna waxay u noqon doontaa waxaad ka soo waxaad uga soo dhicisaan degmadiinna isbahaysiga